kulan wacan oo wanaagsan idilaahan tiin baa xiyaarta hawada nagala xiriirida meel kasta oo dunida ka joogtaan wa mar kale iyo xubinteena faaqidaada waxaan hada wadayaal barnaamijkeena aan diirada ku saari doona ciidamada gaarka ee liyu booliska ayaa goobihii ugu dambeeyay ee canfartu ay kaga sugnayeen gobolka city ay haatan u diyaar garoobayaan sidii looga saari lahaa danaakirada ku soo dooshay gobolka city waxa kale oo daawadayaal barnaamijkeena aan ku soo qaadan doona liista dheer oo ay soo saartay hay'adda bisha cas ayaa ku tilmaantay ama ay sheegtay wadamada ee afduubku ay ka dhacaan taasi oo ay ku soo dartay liistadaasi dalka Ethiopia waxaana ka mid ah Congo Syria iyo wadamo kale iyadana waan ku faaqidi doonaa waxa kale oo daawadayaal barnaamijkeena dirada ku saari doona dagaalada ka socda aan idhaahday ama in dhawaalaba ka socday magaalada Laascaanood xilli la tilmaamayo in ciidamadii ka qayb galay dagaalkaasi ay ka tirsanaa deegaanka Puntland in ay Puntland ka jartay gabi ahaanba mushaaraadkii ciidamadii ka dagaalamayay gobolkaasi waan ku qadadhigi doonaa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya barnaamijka waxa igala qayb galaya shida iyo waliba saaxiibkay gooni oo inta badan ka faallooda xaaladda koonfurta Soomaaliya shida hadii aan kugu horeeyo bal waxaan nooga warantaa ee galbeedka city iyo dagaaladii dhawaalaba ka dhacay iyo xaaladii ugu dambeeyay aad iyo aad ayaan maasantahay axmed oo ee gobolka city ee deegaanka Soomaalida waxa ka soconaya dagaal aad u culus ayadoo hadda aad moodid goobaha ugu adka in hadda la isla soo gaaray ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa ka warheelay in ay maamulka canfartu ay qodeen gudaha aad u waaweyn iyo dhul aad u tir badan oo gabi ahaanba laga qoday difaacyo waaweyn ayadoo halkaasi la keenay ciidamo aad u tir badan oo canfartu inay rabto inay deegaanadaasi ay dagaalka ugu dambeeyay ugu culus ay halkaasi ku gasho ayadoo ciidamada canfarta sida la wadaagsan yahayba laga soo saaray galbeedka city ee dowlad deegaanka Soomaalida ama guud ahaanba deegaanadii ugu muhiimsanaa iyo degmooyinkii ay dagaalada culusi ka soconayeen waayadii ugu dambeysay ayadoo sidaan ugu imaayay canfarta ku soo jabtay ee markaasi aan ka dhaxgalay inta badan gobolka city waa lagu xoreeyay ciidamada ee ku sugnaa ee ku soo duulay ee canfarta Soomaa haa dhulka ugu badnaa waa laga soo xoreeyay hase yeeshee deegaanka loo yaqaan Gaweni ayaa waxay ka qodeen dhul aad u weyn oo cagaf-cagaf geliyeen oo si ayna gabi ahaanba dhul ayna gaariyada ama gaariyo inta badan ay hubku saaran yahay ayna mari karin ayadoo dhulka buurta iyo isku xidhay iyo dhul kaloo ayna ciidamadu ayna marka ciidamada Soomaalidu ayna ka sameyn karin roodooyinka ayaa dhulkaas ay si weyn u qodeen ayadoo muuqaalo laga soo qaaday inay caddeynayso sida ay ugu diyaar garowday canfartu inayna marnana deegaanadaasi aan laga xorin aynan yihiin deegaanadii ugu dambeysay hase yeeshee ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo isticmaalaya awooddooda ciidan iyo maartay si qaabka ay u yaqaanaan dagaalada noocyadaas oo kale ay ugu galaan ayaa si weyn ay isu diyaariyay ayadoo la filayo halkaas inuu ka dhici doono dagaal aad u culus oo khasaare badan uu soo kala gaari doono sababtoo ah ciidamada canfarta ayaa diyaar garow ay sameeyeen laga dhadhansanaya inuu dagaalkaasi ay suurtagal ahayn halkaan ay ku rikibeen hubka aad ka culus hase yeeshee hay'adda sirdoonka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in halkaas lagu rukubay hub aad u culus ayadoo gaadiidka dagaalka dalkaas soo galan ay gabi ahaanba ku cuslaanaysay ciidamadaasi deegaanadaasi ka baxaan ama ciidankaasi uu khatar geli karo si kastoo ahaataba canfarta iyo Soomaalida waxaad moodaynaa in laba la iska weelay ama wax la iskugu daray oo dagaalkoodu uma eka mid daba dhamaanaya qoomiyadda canfarta dabada waxa ka riixaysa qoomiyadda axmaarada iyo dowladda federaalka oo qudhigeedu daaqada kala hadlaysa marka waxaad moodaa dagaalkan inuu yahay dagaal Soomaalida lagu fashilinayo ama raba ciidamada Soomaalida in si weyn lagu jabiyo iyadoo waayadii ugu dambeysayba ay soo baxaysay xan sheegaysa in ciidamada liyu booliska dowlad deegaanka Soomaalida intooda badan laga saaray xuduudaha Soomaaliya oo muddo dheer oo ugu yaraan 12 sano ugu dambeysayba ay ka hawlgalayeen inay fariisimahaasi laga saaro ayagoo dib loogu celiyo dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadan hadda ka dagaalamaya galbeed city ayaa ciidamada Soomaaliya kasoo noqday baa yiro ama ciidamada laga soo celiyay dhanka Soomaaliya ayadoo ciidanka Soomaalidana waayadii ugu dambeysay baa uu la kulmay hanjabaada kaga imanaya dowladda federaalka si kastoo ahaataba dowladda deegaanka Soomaaliya ayaa muddo dagaalkan ay u isticmaalaysay inay gabi ahaanba ciidamadan ay halkaasi ku qoos gooyso ayadoo xaaladda deegaanka meesha uu ku dambeeyay dagaal culus ayaa halkaasi abaabulkooda ka socdaa shido aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtiga xiriirka nagu ah aad iyo aad baad u mahadsan tahay ee waan u soo noqon doonaa daawadayaal liistada ay soo saartay hay'adda bisha cas ee ay Ethiopia ku dartay sida Syria, Congo iyo waliba wadamo kale oo la tilmaamay inay ka dhacaan afduub liistadaasi waan la wadaagi doonaa hadduu rabeedmo iyo waliba warbixinta lagu qoray balse haddaan u wareego saaxiibkay gooni oo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyay gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laascaanood ee gooni oo hadii aan wax ka weydiino xaaladaasi maxaa ugu dambeeyay waxa la tilmaamayaa ciidamo fara badan oo u dhashay deegaanada reexaatumo ayaa la tilmaamayaa
إن أي كجو ستي مشاركي بطلن أرنتاسي ما حققك أنا أرتى أحمد وما سنت هاي المعلمي اللي صور عفاي وتي دجال ذي كجري المجال ذا سعانات أو ساكا وجود بس دجال يا كذا عي مركا إنه حق كجري عيد ما فر بدن ورنك بطلن كي مدين كوا صور دجال نحن قارقود ولا شجاب القصول يسناجي عين قيب كم من أيوة لشين بطلن مركا بطلن وحق أنكو قارت الله سير عبد الله الدني إنه وصل معنا واحد مشار السنين طبعاً عيد ما ذي كقاب قاتي دجال كلا سعانات سعيدني وحلي إمارات كيا كذا الكري حيسو وحين جديهن إن دجال كهو كقاب قاتهن طبعاً عيد ما ذي بطلن كسو جد أما كدي وان كشر مركا arinta waxa la leeyahay taqaalo farabadan ay ku bixisay nimanka leeyahay imaraadka carabta sayid abdullahi dadna qarashada uu qaatay darteeda ay wuxuu uga joojiyay mushaarka ciidamada soo leysana ka dagaalamay gaar ahaan kuwa u diwaan gashay Puntland marka aan cabsi weyn iyo walwal ayaa soo wajahday leeyahay deegaanada SSC maadaama ciidamada dhamaantood mushaarka laga jiray waxaana sheegay inkood jiidii hore dagaalka la socod ku jirteen wax mushaar ka qaadan karteen Puntland ma jirto hadii aad u baahan tahay askar Puntland u dhashaa tahay ama Puntland ka diwaan gashan tahay in waa ina ku soo laabataa in deegaanadii laga soo diwaangeli halkaasna ay howlgalkaadi aad ka qabsataa laakiin dagaal ay soo dowladda Puntland ama goboladka Puntland isku dirin hadii aad gashay wax mushaar nagu ma lihid SSC da aad aqdi lamaysaa aad mushaar ku leedahay wax risaasana lama siinayo in qorigi aad qaadatana waa laga rabaa leey marka waa arin culus in SSC arintan marka soo uma ka maadaama beelaha halka degan Puntland degan iyo waliba dadka shacabka isqaamay ay taageero buuxda siinayeen xogaga SSC oo doonaya in ay yagleelaan maamul ayagu ay leeyihiin marka soo ma muuqanayso in Puntland ay kala dhantaalayso ambaba ay ka soo horjeedo in maamul deegaanadaasi laga dhiso aad iyo aad arinta muhiimadeedu waa taas in Puntland waxay dhabar jabinaysaa halganka SSC ku jirto muddo farax badan ay ku jirtay marka in Puntland waxdana kama lahan in SSC ay noqoto maamul ama qaatumo oo noqdo maamul madax banaan ayadu waxdana kama lahan waxay diidan tahay in maamul kale oo Soomaali ku soo biiro inay macnaha ka hoos dhalato maadaama Puntland ayadu ay sheegtay in hay'ada federaalka tahay maamul daris la ah oo culays weyn ku keenay doonana ay diidan tahay inuu halkaas ka dhasho Axmed maxaa ugu dambeeyay ee gooniyo dhanka magaalada Laascaanood maanta sidee ahayd madagantaa maamulka Soomaaliya waxa la tilmaamayaa in ciidamo fara badan ay wali ku soo dood gureynayaan deegaanadaasi kuwaas oo ka xeeladeysanaya sidii ay mar un gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee musubixii ee ciidamadeedu waxay isku dayeen marka dambeeyso inay galaan magaalada Laascaanood ayagoo marba dhinac cusub ka furay aag cusub oo dagaal in mashalay imaanta waxay ku noqonayaan aagga bari halkaas oo marar fara badan isku dayeen inay ka soo gudbaan marka way suurageli weysay ciidamadeen waxay saarayeen buuraha ee Soomaaliya markay ciidamada buuraha soo koraan way ka hortagayaan dagaal aad u qarara saakay iyo xalayba ka dhacay haddana in maanta xaaladu way degantaa galankii dambe wax dhibaato dagaal toos ah socod ma jiro marmarka qaar risaas goos goos way dhacaysaa laakiin waa joogaa iyo ma joogta ayaa loo yaqaanaa taas laakiin dagaal hadda weyn kama jiro halkaas Axmedow aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal xilli ay dowladda federaalka Ethiopia ay sheegtay inay fashilisay kooxo shabakada oo isku xidhan oo dhanka diimaha waa kristaanka waliba orthodoxka ayaa la tilmaamaya in ay gacanta ku dhigtay kuwaas iyo ay soo abaabuleen rag qurba jooga oo ku sugan wadamada Yurub Mareykanka iyo wadamada kale kuwaas oo doonaya in ay amni darro ka geystaan dalkaas Ethiopia dowladda ayaa sheegtay in la doonayay in la laayo saxafiyiinta waxgaradka iyo waliba dadka indhaha u ah xisbiga EPP ee haatan garwadeenka ka ah dalkaas Ethiopia daawadayaal waxaa kaloo soo baxday barnaamij sheegaya ambaba hay'adda bisha cas ayaa tilmaamaysa in wadamada afduubku ay ka dhacaan ay ka mid yihiin Ethiopia, Congo iyo wadanka Syria hadaba arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibka Shido inta badan indhaha ku hayay xaaladaha dalkaas Ethiopia Shido arrintan ah ee wadamada faraha badan ee sanad walba la soo saaro ee waxay ka mid noqotay Ethiopia Ethiopia waxaan la soconaa waxa ka dhaca dagaalo ee qabaail ama dagaalo maxaan ku dhahay ee dhanka qoomiyadaha way ka dhacaan laakiin afduubka inta badan Ethiopia lagama sheegi jirin amaba kama dhici jirin marka sababta hadda hay'adda bisha cas ay ugu soo dartay dalka Ethiopia maxay tahay arintaasi waxay cadeynaysaa in dalweynaha Ethiopia ay ka jirto khatar aad u baahan dalweynaha Ethiopia afduubka ka dhaca dilal arxan darro ka dhaca xasuuq ba ka dhaca haseeshee caalamka intiisa badan waa ka xidhan yahay dal ma aha warbaahintiisu ay u madax banaan tahay inay soo tabiso dhacdooyinka ka dhaca dalkaasi dalweynaha Ethiopia sida aan wada ogsoonahay waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oo laba sano ka soconayay gobolka waqooyiga Ethiopia ayadoo hubka dawladdu si talantaalisa ay ugu qaybinaysay dhalinyarada iyo cid kasta oo ka gara dagaalamka ciidamada Ethiopia ayadoo arrintaasi ay dhacday aan hubkiina dib loo soo celinin ayuu dalweynaha Ethiopia mar kale dib xarkaha u goostay marka arrintaasi waxay cadeynaysaa in dalweynaha Ethiopia uu ka mid noqday dalalka ugu khatarta badan caalamka
وسيده هدى يتوبي لك بربريه سوريا يليبيا لبربريه وهاي عدالي سادودي يتوبي انا فرها وجري جدانا يتوبي وانا اي تاي مالها ترتدي اي ادرس هاسي اشهد يتوبي انا تبوليسو وهاي عبدالله هاكا سكيجي ايون عام كالوسو بدين هاكا سكادا تد بدور دول مانيانا وحقودي اي هاكا سكوين سيده ودوكسون هابا قبل كورميا هدى وحكا سوداء تغالا ادرس ودحية ciidamada jamhuuriyadda oo la dhaafay military Ethiopia ayuu dagaalkaasi u marba markii ka dambeysay deegaanno hor loo sii fidayo jamhuuriyadda oo la dhaafay maalmihii ugu dambeeyay waxa qaadaysay weerar aad u xoog leh ku qaaday farisimo waaweyn oo ilaahay military Ethiopia iyo kuwa maamulka Oromia ayuu halkaasii jamhuuriyadu ay ka geysatay afduub iyo dil aad u tiraba ilaa ay dawladda Ethiopia ay codsatay in jamhuuriyadda oo la dhaafay ha hawlgalada ay fulinaysay ay joojiso caalamkan wada hadal loo galaado jamhuuriyadda oo la dhaafay jamhuuriyadda oo la dhaafay ayuu hadda oo la dhaafay Abiy Ahmed ay ku balaseen inay kulan yeeshaan lagaga hadlay si loo joojin laa dhacdooyinka khatarta badan ee ka socda gobolka Oromia afduubka iyo weerarada joogtada ee dhacayaan marka dalweynaha Ethiopia si kastoo hadaba dalweynaha Ethiopia waxa ka dhacay uu wax aan caalamka aan ka dhicin ba ka dhaca laakiin waa inta badan uu qarsoon yahay warbaahinta ayaa ka xiran inta badan xaaladda dalka Ethiopia wax aan la ogaan karo ma laakiin laan geerta waxa ay sheegtay waxa uu ka jiraa Ethiopia dambiyada Suuriya iyo Liibiya ka dhaca ka daran ba ka dhaca ciladuna waxay tahay warbaahin la'aan iyo xirirka caalamka oo ka go'an dalweynaha Ethiopia wuxuu yahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtiga ciriirina waa aashidow ee daawadayaal sida aad la socotaan batan iyo markii uu xukunka la wareegay Ra'iisul Wasaarabiye Ahmed dalka Ethiopia ayaa wuxuu helay nafas siyaasadeed taasoo aadanka qowmiyadaha gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Soomaalida ayaa 27 sano waxay kooxdi TPLF ay ku haysay dhibaato baan taasi oo ay ugu marmarsiyoonaysay in dowlad deegaanka Soomaalida ay ka jiraan jabhada ka dagaalama balse Abiy Ahmed ayaa la yiraahdaa waa ninkii soo mara dalka Ethiopia ee ugu roonaa ee Soomaalida iyo waliba qoomiyadaha kale xaqooda sidii la rabay ambaba si ku dhow u siiya marka laga fiiriyo kuwii hore ee soo maray ugu dambeysay kooxdi TPLF ee dhawaan dagaalka lagu galay daawadayaal barnaamijkeenii faaqidaada inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid la mid wax kaga tagayna sida iyo nabadgelyo.